كوني ان ماريو ان صاحب كلي اني ما ادنهن ان حد يهد قويس ولال يو قرب ام كويو ان ماريو ملو اسعتي وحان كلها دد كويي ابو الله كاغا ديو اصحابتا وا ماشي ودنبيساي او ان كو كل هاري لين ماريو حان كلها هي this is the last video لكن كلكين او دنباي ما نكونايسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايدين سلامي دمانتينا غيارتين الشرفت له إن سأجي دامبو إن باقن هي باقا لو حاكو كجيرو ساكو حصفر إنغا إن ماريش وغردينا إن بانكا إي غربها كسي وجهان فيديو غينا نكسي أغاندو تاندو إله إدمو مركا وحانج علي ساني فلوغير إنا إذن كغسامينو إن ولاها قلبيغا كلي إن سفركا إن وانا لدرمي سانا أمالي أما حالد أكو سوغنهي iyo in xaaladeena sidee tahay in wixii ilina wixii macsalaameena ku inoo dambeyn doonaan laakiin waxa rabina idin la socodsiyo ayaga korbi saarin way is diyaarinayaan inta marka aniga jecelstay baaqta inaan halkan ku sii xareeyo in waqtina ma helo marka la socda idin leeyahay baris hordhac video waxa u dhigaa saaxib qali aad bay ugu wintahay wax ku xisi doona waxaan kuleeyahay saaxib meel alla meesha u socotid dadka hooyo aabo allah kaaga dhigo wixii hadalaasa idin sheegay waa inoo dambeeyaan asxaabta sugina ilaa ay ka imaanayaan biisa idin leh queen queen is always queen yes mario tabiin safar salaam saaxib thank you so much haye السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدوين. حالي هاي أمير جينا عافمات عمري دير. نسيت أقول ساكة سفر هاي يسود إن شاء الله. كل مقال قبل كنت سوكر لكن موي. أدوين أدوين. مي بقرة تجيني هاي ما قرنا الله أعلم. وتأسس سود عين إن شاء الله. يا. وهي ماريا. حدا بكرنا رنتي. وحي هذا لا. زايدة وحى وهاي لايك. مرة هذه مرة زيادة مع سلام مننا my friend Marish Beauty مجاهد دي بسي والله إني مقلب بسنوسا حكمة زي المرة أمين دعي السبح هو باية كان مريد سوء بلقي سلوة بلقي هاي باية أنا حان كلها سفر سلامة thank you ما شاء الله سعوتت ما شاء الله كنو لان دون تدبو ما يخموه اللي بلاها من كتسي وحلو أردايا وحيتاي فرحت فرحتنا والله عدينتا سيدو قال وحيا وحي كمتا وحيا ونلوش وقال لسانا دا نسيب بلاش أنه وصوك لا كلي وحي كقرحون تاينا قصبنا أما أن كنت دا نسيب فرحت بالليل لدي فرحت دينا كشاقيسة فرحت الفاملي قيل نلوش هذا انت بإله كارلقا حنقول لي هاي فرط هذا خير دلاش هذا خير نحتالك هذا خير سيو ماريو فيديو حتى هردعة هل كاسم كسي دوبي جاكو سيستيكر تخالي إن رنتي ماريو آد بأو جعلين إن أنا اللي جوكتي إن بلسي إنجليش كا ماما وحاجر تدهيسو God's plan has no appeal تين نواغوني تن إله نواغوني إن ماريو إن صاحب كلي أنا إيما آدن هين إن
waxaad ii ahayd qoys walaal iyo garab aan ku ooyo. Mario, meel walba u socotid waxaan ku leeyahay dadka hooyo iyo aabo allah kaaga dhigo wanaag mooyaane xumaan aan kaa sheega maanta maayo booska istaajis way waxaa mario waxaan ku leeyahay saaxiib qaali safar salaama marka fiisa idin leeyahay wallaahi xalad oo dhanbo ma seexan maariy indhahayga ilaa hadda walaahi kusoo jeedaa waxaan la seexan waayo waxay tahay xasuusihii iyo wixii markii igu soo dhaceen may wallahi xasuusihii iyo jeega kalema waxa la ugu jiraa may ragga samankan jira abeenkiina dilaan ku dhacdo boqolkiiba sagaashan xisaabada isku fureebad ani waxaan ugu dambeyn waxaway ka meyro wixii dhacay ma yimid filinka meeshaha u regin waxaa la seexan waayo waxay tahay jeego xasuusihii iyo inoo dadka qaar commenti aanan ku dhiginay riblay kusoo galayaan dhanka snapchatka tiktoka hadda maarish ma idinka tagtay inoo waxyaalahaas oo dhanbo walaa xaalad oo dhan waa ogynahay mario malabka hal iyo labo soo dhow waa kulahay subax xitaa may dhibe ilaahay amirkiisa wallaahi waxaa dhahna maba naqaanaba by the way codkeena uu xiran yahay saad dareemeysiin subaxnimo waqti hore noo tahay waxaa halkaa u taaganahay inaan sii dhoweynana ma dhihi karno laakiin anagu aada iyo aada uga xun in aan noo firaaqaysid garabkeena in ku xiisi doona in badan ku tabi doona markii reyaalitiga laga hadlo haddana ku faraxsan inaan nolol cusub horumar aan rajeynayno kan hadda aa taagantaha in ka badan aan kaa fili doonana aan kaa sugeyno aan halkaa u taaganahay inaan kugu sagoontinayno intaa keliya kuma soo koobeyna laakiin qalbiga anagu aan leenahay ma umalaynan inaa ka ahaan doontid markastana waa ku xiisi doonaa ama halkan ha kugu ahaato mid memory safe ku ahaato mise mid qalbiyadeena ah by the way booska hadda naga baxayo wallaahi u fiilid waa dareemeynaa ani kule ani laftarkayga xalay ma seexanin amiima sim la ahaa hadduu ilaahay idmane aniga laftarkayga insha allah waa rajeyneynaa xaggana waa iskugu imaan doonaa laakiin intay dee hadda aan keligeen nahay waa si cidloon doonaa jaago adoo as adkeynaysa umlaan labadeena waa dhiibana runtaa sheegna moogta waa as adkeynaysa in deep down hal ka mid aan aaminsanahay waxaa waaye qofka walaalkaada haddiiba mareediisa u rumowday ama hadafkiisa goolka u lahaa u gaaray wax walba waa iska imaanaa mafahan waxaa ka qaalisan intaa murugoon lahayd inaad ku faraxdid hadafkiisa uu qofka gaaray inuu qofka the main target ama visionka uu markaad leeyahay hadday u rumowday wax loo murugooda meesha miyaala wax lagu farxa leeyaala marka walaashayda ti dalkeeda iyo asxaabteeda iyo yaa hili hoba aanan ka hagrin allah kaa dhiga ana upcoming aan ka fikiraa mugta incomekua qurxoonaan ami taarikh 22 hadday istaagta xataa waxba isbedelaay backaba haystamarka adoo backup helaysa maxaa murugmurug ku geliy fiiri damo horta fiiri midaan ku sheega damo maarihi baxda waa damo incomekaada wax ku siyaada marka amiha murugooni laa taxsan murugta waxa keenaiska kabtaawalahi dhanka xumaanta ama ahan dhanka wanaaga waaye adoo hooyadii hooyadaa baxuusmiyaa inoo ilkaa kuu soo baxay markaa naasnuuji waa ka gudubtay marka muuqaalkan runtii ma sii wadi karno fiis aan loo faaidan leenahaymasii wadi rabno ma uyirtaa kenan kasto ilinta aan kaadhis walaalnimadu
sababta waa meeshii u dambeysay oo aan ku kala hari lahayn mari waxaan ku leeyahay this is the last video laakiin kulankeen ugu dambeeyay ma noqonayso kolay meelana annaga libaax ku aheen aan noogu tagtay waayo annaga Nairobi aan noo shidneyd laakiin Kampala annaga meel ororada na gelisay mooy farxad saan ka qurxoon xalfad saan ka qurxoon aan ku qaban lahayn hadaan Nairobi joogi lahayn laakiin dad asxaab markaan aanay kolay waxa diin isku hadiya fiicneed emergency aid waxaan jecelaystay marka jaakadeeda inaa hadii kaaga dhigo yaa si ay ugu soo xasuustay aniga hadaan kanada tagay waa jaakadeeda inay tagto oo lagu qasban yahay walaal inay tagto waa sas isma anno ay maana sadow laan dheero waa jaakadeeda toronto ka dagay bal iska yaray hadday u galayni freestyle ma xagga markay tagto caatoobay maxaa jiime galay waa isneela iska dhigaysan marka maari waxaan ku leeyahay jaakadan waxaan kaaga tagay xasuus ahaan inaan igu soo xasuustid sharaf iyo karaam Mario waxaan dhihi karaa waa the last video muuqaalkiin ugu dambeeya dhaho balse ilaahay kama dhigo aragtideen ugu dambeyso Mario save jeni aan ku leeyahay anigu waxa igu soo xanjaha wadaa igu soo xasuustid insha Allah waxaan kala maqanaa wax yara mari waxaan ku leeyahay safe jeni meel baadiis saaxib nolosha ku muhiimaysan ku leeyahay marka peace walaal limadu waa weel naqura wadaagu waligoona kala duwin walaal limadu waa weel farxadda waa tayda farxadda waa